saxaafadda ay si wadajir ah soo saareen dowladda Soomaaliya iyo qaramadiimoodaba ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyinka wajahan shaqaalaha gargaarka ee samafalka ka shaqeeya. Xilli maanta oo 19ka bisha August ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay samafalka adduunka, qoraalka oo aad u dheer ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ka shaqeeya hawlaha badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in sanadkan iyo maalinta caalamiga ah ee samafalka adduunka ay ku soo beegmayso xilli adag ee Soomaaliya ka jirta khatar sideegeysooda, taasi oo ah xanuunka dunida saameeyay ee coronavirus fatahaado, iyo sidoo kale ayaa warta caafimaadka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka qaramada midoobay ayaa waxa u dhignaa sida tani. Maalinta caalamiga ee samafalka uga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka qaramada midoobay waxay ku baaqayaan laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hawlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Sanadkan maalinta bini'aadnimada adduunka waxay ku soo beegmaysaa waqti adag ee Soomaaliya ka jirta arrin saddex geesooda, taasi oo ay isu dheertay xaaladda bini'aadnimada daba dheeraatay ee Soomaaliya, ayuu dhiisku duwaha arrimaha bini'aadnimada dowladda Soomaaliya Master Aadam Abdul Mawla. Bahda gargaarku waxay qiyaasaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadnimo sanadka 2020-ka, weliba xaalku hadda u muuqda inuu sii kasii darayo. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa la qiyaasayay inay si heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar si looga gudbo farqiga ay keeniyaan mashaaqooyinka bini'aadnimo. Waxaa lagama maarmaan ah in loo helo xal waara, ayuu ku daray. Jawiga ay ku shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka waa mid sababa la xiriira amni darrada jirta kaabayaasha wadanka oo liita. Tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku si sahlan u gaaro dadka u baahan. Caqabadaha ka hor gudbeen gargaarka aad ayay u sare kaceen sanadka 2020-ka. Ilaa 14 dhacdo oo ka dhanna hawlaha gargaarka bini'aadnimo ayaa la diiwaan geliyey intii u dhaxaysay bilowgii sanadkan iyo dhammaadka bisha Luulyo. Marka la barbardhigo 111 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadka 2019-ka, shaqaale gargaar oo gaadhiya 11 ayaa la dilay. Sidoo kale waxaa la dhaawacay 11 kale, 23 ayaa sidoo kale la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ahaa 7 meel lagu wada dilay. Waxaan rabnaa inaan bogaadino dadaalka aan kala go'a lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, ayuu yiri wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan si gaar ah magac dhaabayaa shaqaalaha gargaarka Soomaaliyeed ee lafdhabar u ah hawlaha gargaarka. Laga soo bilaabay bishii Maarso, Soomaaliya waxay diiwaangelisay 3,200 oo kiisaska coronavirus, halka 39 ruux ay u qurbaxeen xanuunkaasi. Fatahaado ayaa saameeyay dad gaar iyo 200 oo ruux oo ku nool dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun sanadkan, waxaana ku barakacay 142,000 oo ruux, halka ay fatahaadu burburiyeen dhul beereed ballaaran. Intaas waxaa dheer, ayaa ku haabsaday kumanaan hektar oo isugu jira dhul beereed iyo dhul daaqsimeed. Dabeelo raawata ayaa sidoo kale ku dhaaftay xeebaha Jubbada hoose iyo Shabeellaha hoose, iyagoo saameeyay dhaqdhaqaaqyadii kalluumeysiga. Kalluumeysata Soomaaliyeed ayaa lahayn nolol iyo geeri. Khatarta saddex xagalka waxay ku sii dartay xaaladda nugeelka ah ee dadka Soomaaliyeed ku jirta, waxayna u dhibayaan guulihii dhaqaale ee laga gaaray dhanka beeraha iyo ganacsiga. Si gaar ah waxay khatartan u saameysay habnaleedka dalka saboolka ah, waxayna culays dheer iyo saartay qaybaha caafimaadka. 19-kii bisha Juun, xiriiraha gargaarka degdega ah ee dowladda Mareykanka Master Lowe Cook ayaa ogolaaday 19-kii bisha Juun xiriiraha gargaarka degdega ah ee dowladda Mareykanka ayaa ogolaaday 15 milyan oo wax looga qabanayo saameynta coronavirus ayaa xayaa fatahada. Intaas waxaa dheer 297 hay'ada samafala oo ka hawlgala gudaha Soomaaliya. Sanadkan maalinta bini'aadnimada adduunka waa sanad guuray 17-aad ee kasoo wareegtay weerarkii Canal Hotel ee Baqdaad, oo ay ku dhinteen 22 qof oo ku jiray ergeyga xogyaha guud ee qaramada midoobay ee qaabilsanaa dalka Ciiraaq. Sanadkii 2019-kii, golaha loo dhan yahay ee jumuiyadda qurumaha ka dhaxaysa wuxuu meel mariyay qaraar 19-ka bisha August looga aqoonsaday maalinta samafalka ee caalamiga. Sanad walba maalintan oo kale waxaan xusuusanaa malaayiinta raydka ee samafalayaasha ee ku sugan goobaha colaadaha. Xamse Dalxa, Telefishinka madaxa Banaani, Star TV.